kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa soomaalida oo aad kala socotaan barta youtube-ka aanu ku leenahay ee adal media. Qodobada aan maanta idinku hayno waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan xarunta NISA ee dalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Hay'adda NISA ayaa sheegtay in xilkii hay'addaasi uu la wareegay taliyaha cusub ee hay'adda NISA uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo saaray liiska musharrixiinta ku tartamaya 8 kursi ee ay dowladda Hirshabeelle ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Kismaayo. Daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan oo ay ka mid yihiin dagaalo mar kale kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Yemen ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo saaray liiska musharrixiinta ku tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabeelle ugu matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Liiskan uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka duwan maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharrax. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa u muuqda inuu ka dhaweeyay hadal uu dhowaan sheegay inuusan shaqsi u xidhi doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaantood inta badan liiska ka soo muuqday xildhibaanada u sharaxan aqalka sare. Qoraal la soo dhigay barta rasmiga ah ee Twitter-ka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir uu xilka ku wareejiyay gaashaan la sare Yaasin Ferey oo uu xalay madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu noqdo taliyaha ku meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabadda uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ku meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gaashaan la sare Yaasin Cabdullaahi Maxamuud, waxaana Allaah uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu igmaday, ayaa lagu yiri bogga Twitter-ka NISA. Tallaabadan ayaa ahayd mid aad looga hortegayo iskutayga ra'iisul wasaaraha ee ku aadan inuu xilka kula wareego agaasimaha ku meel gaarka ah ee hay'addaasi uu soo magacaabay Bashiir Goobe. Warkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xalay qoraal ka soo baxay Filla Soomaaliya lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalay iscasilaadda uu soo gudbiyey taliyihii hore ee hay'addaasi Fahad Yaasin Xaaji Daahir, sidoo kalena si ku meel gaarka ah agaasimaha hay'adda NISA ugu magacaabay Yaasin Ferey, balse uu ka soo horjeestay ra'iisul wasaare Roble. Xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku taala deegaanka Habar Khadiijo ee degmada Shibis ayaa haatan laga dareemayaa xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo laga helayo goobka agro deegaanadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa NISA lagu arkayay agagaarka xarunta iyo wadooyinka laga galo, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale saacado ka hor ayay ahayd markii bogga Twitter-ka ee hay'adda NISA lagu shaaciyay in si rasmi ah uu xilka ula wareegay gaashaan la sare Yaasin Cabdullaahi Maxamuud, oo uu xalay si ku meel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xiisadan ayaa daba socota khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, kaasi oo ka dhashay kiiska dilka Igraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, maanta waxay ku beegan tahay waqtigii uu ra'iisul wasaaruhu u qabtay Fahad Yaasin si uu xilka u soo wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Igraan Tahliil. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaallo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta hay'adda NISA, taas oo keeni karta isku dhac maadaama taliyihii Farmaajo magacaabay uu ku sugan yahay xilkaasna la wareegay.
madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta soo gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweyne Dani waxa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland iyo Galmudug mas'uuliyiinta gobolka Galmudug ee degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland saraakiisha laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isagu uga mahadnaqay dadkii soo dhaweeyay waxana uu halkaasi uu ka sheegay mahadnaq ugu mahadnaqayo soo dhaweynta sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen runtii maanta maaha waxa la soo dhaweynayay aniga iyo waftigeyga laakiin waxa la soo dhaweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis sida halkan looga wada sheegay in la sii kobciyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guuraysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis inay badbaadaan noo dhammayn doonaan waxaa keliya oo aan rabaa inaan idinka mahadceliyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay sida amniga loo sugay sida horumarka looga shaqeeyey sida walaalnimada loo horumariyey ciidamada kenya ee ka tirsan howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee loo yaqaana amisom ee ku sugan kiismaayo ayaa tababar dib u cusboonaysiinaha oo ku saabsan ilaalinta raydka iyo ilaalinta howlgallada militari ee uga socdaan magaalada kiismaayo tababarkan oo ku saabsan sharciga caalamiga ee bilaadanimada gaar ahaan ilaalinta haweenka caruurta tacadiga galmada ee la xiriira rabshadaha xadgudubyada ku salaysan jinsiga ayaa ah mid lagu xoojinayo aqoonta xirfadleyda ciidamada ku aadan baahida loo qabo ilaalinta raydka ah ujeedka tababarkan ayaa lagu sheegay in la hubiyo inay tahay in ciidamadeenu ay sii wadaan arrimaha ilaalinta guud ee howlwadeennada ee howlmaalmeedka iyagoo ilaalinaya haweenka caruurta iyo dhammaanba kooxaha u nugul ee ku jira aagaga ay mas-uulka ka yihiin ciidamada amisom ayaa lagu yiri tababarkan oo u bixinayay sargaal ka socda ciidamada ilaalinta nabadgelyada ee amisom askari kiiniyaan ah oo fadhigiisu yahay kiismaayo oo ka qaybgalayay tababarkan daniyaal mahrana ayaa sheegay in koorsadan ay faa'iidooyin u leedahay gaar ahaan cutubyada ku saabsan ilaalinta dadka raydka ah waxay ahayd mid xog badan leh waxa mar kale nala xusuusiyey mas-uuliyadda naga saaran kooxaha u nugul oo ay ku jiraan haweenka caruurta odayada iyo naafada ayuu yiri sargaalkaasi tababarkan ku saabsan ilaalinta dadka raydka ah ayaa qasab ku ah dhammaanba shaqaalaha amisom ee kala duwan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa maanta howlgal ay sameeyeen ku guuleystay inay qabtaan lacago falsa ah oo isugu jirtay dollar iyo euro oo la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaalada Boosaaso taas oo lagu qabtay kontroolka magaaladaasi lacagtan falsada ah ayaa dhameyd in ka badan 2,600,000 oo dollar oo isugu jirta lacagaha dollarka iyo euro waxana waraaqaha lacagaha ay isugu jireen oo ku qornaa midkiiba 100,000 iyo 10,000 halka sidoo kale la doonayay in lagu qaado lacago ajajab ah goobta lagu soo bandhigay lacagtan beenabuurka ah ayaa waxa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud amulaha bangiga Boosaaso Muuse aw Xasan Ducaale taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigay lacagahaasi faalsada ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay ku guuleysteen qabashada lacagtan iyo dadkii watay isaga oo sheegay in ciidamada ay dadka iyo dalkaba ka badbaadiyeen in shacabka lagu dhaco laguna dhibaateeyo lacaga faalisa ah oo khatarteeda leh lacagtan faalsada waxaa la qabtay 3 saac iyo bar subaxnimo sideedii bisha sagaalaad 2020 lacagtan waxay saarayd gaari Candhameelle waday darawalkaana waday wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga siduu hadda noo sheegay baaritaanku meeshuu marayo
wuxuu ka soo qaaday gaalkacyo gaalkacyo ka soo qaaday ilaa wadada dheer buu soo marsiiyey meesha lagu qabtay waa boosaaso jeegboontiga kontroolka hadda sida loo yaqaano saddex saac iyo bar bayna ahayd lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay waa la hayaa qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday in xamar looga soo dhiibay lacagtan sidaad aragtaanba bulshada waxaan uga digaynaa sida maamuluhu sheegay waa lacag dollar ah waa yuuro waa lacag halkii xaashi boqol ku yahay qaybteed oo aan abid soo marin dhanka kale waa abid sida uu sheegay maamuluhu waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah aanaan jirin lacag soomaaliya oo faalsa ah laakiin maanta waxay tahay mid dollarkii weg iyadoo madow ah waan qabanay hadda ka hor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsa tahay markay madoobayd laakiin markay saatan u eg tahay dadka danyarta ah dadka xoolaha wata dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn waa wax lagu qaldi karo wey dagaalla ayaa ka soo cusboonaaday maanta oo arbaco ah qaybo ka mid ah magaalada Marib ee waqooyiga dalkaasi Yemen kaasi oo u dhexeeya ciidamada Yemen iyo maleeshiyaadka xuutiyiinta sida ay sheegeen ilo wareedyo soo xiganaya militariga Yemen dagaaladan ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay si xiriir ah uga socday waqooyiga Yemen kuwaasi oo duqeybo cirka ah oo lala beegsaday xuutiyiinta looga dilay 60 ka mid ah maleeshiyaadkooda dagaaladan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka xuutiyiinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hareereeyeen magaalada Marib xubnaha kooxda xuutiyiinta ayaa bilihii lasoo dhaafay waday weeraro isdaba joog ah oo ay ku soo qaadeen gobolka saliida hodanka ku ah daawadayaal guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa soomaalida intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa tanintan ku kulmi doona warkan warka xiga dhammaantay waxaan idinku dhaafnay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh